بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الجبل كان يدجان ذن وحا كدا عي ومر بدن صلا الله في در يدجال أود حي قد ولا لا وحا أودن بي دجال ذي مالمه الأودن بي كدا عي دم ذن على لا دجال ذي أودن بي يدح مري دب إهل إيه آخر بقى أو ولا لا دجال ذا في وحاكو وحي لوبي ودبات كسو قرتي أو كدا شيء نف يمال oo aan ka go'in runtii dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanadan ay aan joogno miliba xilligan lagu jiro iyo deegaankan oo muhiim u ah xilligani maxaa leeyahay cirifta la dagaalanka agagixisada sidaas darteed waxaan rabnaa maadaama gasoorka ciidamada qalabka sida wuxuu rabaa inuu fariin adag uga diro halkaani dadka ku foogan oo ka shaqeynaya oo hurinaayo dagaalada u dhexeeya dadka walaalaha ah ee ku soo laalaabtay marar badan deegaanadani marka koowaad wuxuu digniin adag u dirayaa dadka faraha kula jira oo ku howlan maxaa la yidhaahdaa abaabulka iyo kicinta beelaha walaalaha ah oo mar walba sameeya sababaha ay ku soo laalaabtaan dagaaladani sameeya wuxuuna amar ku siinayaa ciidamada qalabka sida inay tallaabta qaadaan midda labaad oo ah iyadoo markasta ay maxaa la yidhaahdaa iyadoo markasta ay maxaa la yidhaahdaa ay si fiicnayn oo maxaa la yidhaahdaa iyadoo markasta ay suuragal ahayn oonan dagaal sokeeyo inuu dhaco aysan markasta xadgudub tahay oo xadgudub ku tahay diinta iyo dalka iyo dadka ayuu haddana xilliga lagu jiro oo ay dowladda soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed dhammaantood ay ku aadan yihiin ay ku sii jeedaan inay cadowga argagixisada ah la diridaan in uu ku soo beegmaa waxa keliya oo lagu fasiri karo inay tahay in dhabarjibin iyo hagardaamo lagu sameynayo dagaalka cadowga ka dhanka ah sidaas daraaddeed dadka dagaalada sokeeya ka qayb qaadanayo waxaan u jeedaynaa in ay garab taagan yihiin ay si bilaash ah oo macno darro ah ugu hiilinayaan argagixisada inay ogaadaan qofkii argagixisada u hiiliya macnaheedu wuxuu ka baxay garabka ciidamada qaranka ciidamada qalabka sida iyo maxaa la yidhahdaa ciidanka deegaanka ah ee xaqudirka ah ee ku howlan ee howlgalkan barakaysan sidaas daraaddeed ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin dadka ka shaqeynaya nabadgidnimada iyo dhibaatada ka shaqeynayo in ay sida cadowga ula diriraan ay qabtaan waxaa marna la ilaawi kara runtii nabadoonkii sharfanaa ee weynaa ee allah u naxariistay nabadoon mukhtaar oo runtii ku geeriyooday asiga oo ka shaqeynaya nabadda ayaan darro iyo nasiib darro weynay ahayd in qof u geeriyooda oo qiimahaas leh inuu u geeriyoodo asigoo nabad maxaas nabad uga shaqeynaysa u geeriyooda waxaan rajaynayaa in uu noqdo qofkii ugu dambeeyey qiimaha lahaa ee si macno darro ah noogala dilo oo ku dhinto waxaanan ilaahay gadaashiisa nama fidnayo asagana jannada allah geeyo arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye oo aan rabo inaan kusoo gabagabeyno dalkaani wuxuu lahaa sharci ninka isbaaristaha tuuga ah qofkii qof dilo dagaal safeyn ah shuruuca ka taala oo ciqaabtooda leh haddana dowladda soomaaliya iyadoo maxaa la yidhaahdaa dhibaatadan iyo mugga ay leedahay iyo culeyskeeda fiirinaysa waxay soo saartay shuruuc xorne oo runtii garsoorka ciidamada qalabka sida loogu wareejinayo in uu arrimaha howlgallada deegaanada howlgallada ka socdaan in uu dhacdooyinka ka dhaca oo soo laalaabtay inuu asaga ikhtisaas u leeyahay uu qaado waxaan kaloo iyadana bogaadin mudan in baaqa ka soo baxay deegaanka cadale oo ku saabsan in qofkii qof dilaa iyo isbaarada dhanka ka ah oo tilaab in laga qaada sheegaya asagana runtii xusmad gaara iyo xusid uu leeyahay sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta wixii ka bilaabo maleeshiyaadka hubaysan ee abaabulan qaabka abaabulan u dagaala waxaa qabanaya reerka ciidamada qalabka sida waxaana la horgeyn doonaa horena tigsan doonaa maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyadoo qof walba dembiga uu gala iyadoonan maxaa la yidhaahdaa sharciga sida uu ka qabo loogu qaadi doono waxaa si gaar ah loo beegsan doonaa oo loo bartilmaamaysan doonaa madaxda maleeshiya beeleedyada ka shaqeynaya in ay dagaalka huriyaan si gaar aha loo beegaysan doonaa waxaan rabnaa maamulka gobolka iyo maamulka state-ka in ay maxaa la yidhaahdaa ka qayb qaataan ayagaa og ayagaa yaqaano inay tilmaamaan oo ay sheegaan cidda khatarta ku ah deegaanka ay tilmaamaan ciidamada amniga oo ciidamada qalabka sidana waxaan faraynaa inay soo qabtaan qofkii qulug lahaada arrimaha qabiilka iyo arrimaha dagaal oogistaane inay soo qabtaan ay maxkamadda horkeenaan waxaan ballan qaadaynaa garsoor ciidan ahaan in aan tilaabtan uga adag ka qaadi doono qof kasta oo lagu helo inuu kicinaayo dagaal dad walaalo ah kicinaayo waxaan ballan qaadaynaa qofka mudan ciqaabta dilka ah in inta lagu xukumo si deg deg ah loogu fuliyo anagoo kaashanayno
madaxweynaha dalka iyo kan state-ka in sida fulintu ay noqoto mid dhaqsi ah. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa qofka lagu helay isoo dhibaateynaya dadka oo la qabtay inuusan dib dambe uusan ugu soo laaban deegaanka oo laga hayn doono. Waxaan rabnaa inaan dadka maleeshiyada beeleedyada u sheegno waxa ay maxkamadaha milatarigu sababta ay u maxkamadayaan inay ciidan yihiin maaha, waa inay nabadjid yihiin oo ay la mid yihiin kuwa argagixisadaha iyo al-shabaab. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gudoomiye, waxaan la soconaa in shalay lasoo saaray Baaqi Cadale, madaxweynaha jamhuuriyadda uu joogay, duubabka dhaqanka ay joogeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu joogay, qaybaha kala duwan ee bulshadu ay joogeen. Sidee maxkamadda ciidamadu ay ula falgelaysaa Baaqi nabadda ee shalay Cadale ka soo baxay? Maxkamadda ciidamada qaranka sidoo markii oo lasoo saaray labada baaq oo golaha wasiiradu ay soo saareen Baaqa go-aanka qaraarka ah in ay maxkamadaha ciidamadu ay la wareegaan kiisaska ka dhaca meelaha furunta ah oo dagaaladu ka socdaan, way u diyaar garowda arrintaasi. Waxaana la sameeyey ciidamo gaar u ah isbaarooyinka iyo dadkaas xeeraha walaalaha ah oo diriraya inay ka dhex shaqeeyaan. Waxaa la socon doona xeer ilaaliye kaas oo hubin doona qofka ciidanka ka hor istaaga inuu amar ku sii doono ciidanka inay tallaabo qaadaan hadduu diriran meesha lagu toogto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka deegaanka qofkii ciidanka inta hor istaaga ku dhigka soo jeeda maleh, qabiil maleh, waxaa waaye tuug dhinta waaye, burcad dhinta waaye, ma aha qof reer ah oo dhintay. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka waxaan aad ugu mahadcelinaynaa inay Baaq waafaqsan shareecada Islaamka, waafaqsan qaraarka golaha wasiirada, waafaqsan shuruucda dalka ay soo saareen. Annagana waxaan diyaar u nahay Baaqaas inaan fulinno, ciidamaha ka howlgeli doono, waxayna ka shaqayn doonaan in isbaarooyinka iyo dadka maleeshiya beeleedyada hormuudka u ah inay taargad gareeyaan. Waxaa la socon doona ciidamadaasi sharciga ku shaqayn doonaan. Waxaa la socon doona qof xeeraaliye ah oo hubin doona qofkan inuu khatar amniga ku yahay. Haddii uu diido hubka dhig oo dirirane, waxay ciidamadu amar u qabaan inay tallaab ka qaadaan, ay nolol iyo geeri mid ay ku qabtaan qofkii dhinta. Marka dadka deegaanka waxaan rabnaa inay ogaadaan inuu yahay tuug dhintay, inuu yahay dambiile dhintay. Magaca dambiilaha uu leeyahay waa dambiile, qofkii oo la diriray ciidamada asigoo weliba isbaara dhiganaya ama dad walaala isku diraayo. Marka waxaan rabnaa inay saaf ula socdaan howlgalka. Waxaa qayb ka naqan doona howlgal sharciga waafaqsan oo la socdo sharciga oo naqan doona. Waxaana qayb ka naqan doona xeeraanta ciidamada qalabka sida si loo hubiyo qofka tallaab laga qaada inuu yahay qofkii qaldanaa. Gudoomiye, waxaan la soconaa in gobolkan Shabeellaha dhexe aanooyin qabiil dilal siyaabooyin kala duwana isbaarooyin iyo dhibaatooyin badan ay ka dhici jireen. Maxaa maxkamadda ciidamada xilligan kusoo beegay in gobolkan si toos ay uga howlgasho gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmadan Cadale? Su-aashaasi waa muhiim. Waxaa xilligan lagu soo beegay waxaad ogtihiin dad ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaankan gobolkan Shabeellaha dhexe inay ku jiraan halgan barakeysan oo khawaarijta iyo shabaabka lala diriraayo. Dagaalkii oo socdaa waxaa dhacday in iyadoo dad maxaa la yidhaahdaa ama maangaab ah ama cadowga khawaarijta ah uu soo dhex maray inuu dadkii deegaanka ahi walaalaha isku diro oo dagaalo ka dhacaan halkaasi. Waxay sababtay arrintaasi inay hakad geliso dagaaladii socday. Saas darteedan waxaa lagu madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu yimid, kii state-ka uu yimid, ciidamada iyo garsoorka ciidamada qalabka sidana ay fokuska halka u soo saareen. arrintaasi iyadoo laga duulayo, waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeya qofkii dhinta inuu yahay in uu qof nabadjidko kale loola macaamilayo. Maxkamaddu waxaa loo sameeyey shuruuc cusub oo leeyahay garsoorka ciidamada ayaa ka howlgelaya arrintan oo qaadaya dacwadahani. Markii intii looga soo sameynayo maxkamadihii caadiga ah, arrintuna ay caadi kusoo laabanaysa meelaha howlgalka lagu xiroyo dhamc waxaa kasoo geli meeshan keliya maaha, meel kasta oo howlgalla ka socdoona gobollada dalka ka mid ah waxaa ka howlgeli doona garsoorka ciidamada si maxaa la yidhaahdaa qofka qaldamo ama ciidanka ka tirsan ama maleeshiya beeleed ah ee cadowgii meesha laga dul qaada foodo ka sameynaya isbaara dhiganaya qofka shacabka dhibaateynaya tallaab degdeg ah looga qaado meesha looga qaado. Waxaa la ballan qaaday oo dadka deegaanka iyo madaxda qaranka ballan qaadeen qofka lagu helay inuu khatar ku yahay amniga in meesha markii maxkamaddu go'aan u gaartay isla meesha lagu fuliyo oo waqti dheer aysan qaadanin. Sababta keenta waxaa waaye dadkii inay lasoo dib maray halgankii oo la rabay in ama argagixisada iyadoo dulmareysa ama dad wax magaalata ay dhibaateeyaan. Waayahay Baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay? Baaqeena ugu dambeeya waxaa waaye annaga maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa qofka maxaa la yidhaahdaa lasoo qabtay oo dika deegaanka. Horta deegaanka waxaan ka dalbanaynaa dadka oo maxaa la yidhaahdaa ama state-ka ahaado ama degmada ha ahaato ama duqeyda dhaqanka oo shalay Baaqa wanaagsan soo saarta ahaato, waxaan ka dalbanaynaa inay tilmaamaan dadka khatarta ku ah, kuwa horjoogayaasha u ah maleeshiya beeleedka inay tilmaamaan ciidamada amnigana waxaan ku amraynaa inay kuwaasi soo qabtaan. Annagana garsoor ahaan waxaan ballan qaadaynaa qof kasta ciqaabta uu leeyahay inuu qaato.